Bismillahirrahmanirrahim. D'accord. Merci beaucoup. Thank you. Hello, Nour Amina. Nour Amina. Thank you. Sido prakteneet o motivasyon ng gilid sa gawin tayo ay kuti mo kushan kalsuri dala ay sa sharap tala ay free ay iyo dardare kay. Waxaan halkan uga hambalyeynaa in xulkeena qaranka Soomaaliyeed ee under 17 ama 27 jirada iyo ma taqaana in uga qayb galay kubadda cagta ee ciyaaraha wadamada ee bartamaha iyo geeska Afrika ee CAF ee taaso ay natiijo ka keenay kulankooda ugu horeeyay galabta ay la ciyaareen kooxdi marti gelinaysay dalka Ethiopia meesha ciyaarta lagu qabanay Addis Ababa kooxdaas oo ay kooxda marti gelinaysay oo ay natiijo fiican ka keenayeen taas oo ay uga adkaadeen hal iyo ber waxaan dhigi karnaa waa guul taariikhi ah waa guul aad ay ugu farxeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan dal iyo dibad xulkaas qarankaana waxaan leenahay shaqo fiican aad qabateen waxaan idiin rajaynaynaa natiijooyin intaas ka fiican hadduu la yiraahdaan kana badan sidoo kale inaad noo soo hoydaan guusha ama aad noqotaan championka idinkoo koobka sidana insha allah idinku soo dhaweyno garoonka Muqdisho sidoo kale waxaan fursadan jeclaan lahaa inaan aad uga mahad celiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo iyaguna lahaa door aad muhiim u leh oo aad kaalin xoog leh ka qaatay in xulkaas qaranka matalayay iyo xulka ah oo ay kasoo xuleen gobolada dalka Soomaaliya ay maanta nooga qayb galaan ciyaarahaas naguna matalaan guud ahaan qaranka Soomaaliya natiijo fiicanna nooga keen ilmahaas marka waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin sidoo kale waxaan hambalyo qaas iyaduna aan leeyahay macalinkii ama tababarihii xulka qaranka 17 jirada macalin Nuur Amiin oo asaguna ahaa maskaxdii iyo hormuudkii guusha galabta ay ka gaareen xulkeena qaranka Soomaaliya dhigooda dalka Ethiopia oo koobka marti gelinay waxaan leenahay guud ahaan ayagoo isku duuban intii dhalinyaradaas juhdi gelisay soo xareyntooda isu keenistooda tababarkooda abaabulkooda iyo dhammaan ka qayb qaadashadooda in alaal intii juhdi gelisay ama waqti gelisayn waxaan leenahay iyaguna aad aad u mahadsantihiin waa wax dhammaan guushaasi ay u soo hoyeen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dal iyo dibad insha allah waxaan rajaynaynaa xulka qaranka oo koobka gacmaha ku siidana inaan garoonka uga hortagno aan soo dhaweyno dhowaan wayna dhici doontaa hadduu ilaahay yiraahdo marka kale waxaa idin leeyahay hambalyo xulka 17 jirada ee xulka Soomaaliya aad aad u mahadsantihiin.